محكمه قبل كبنادر ومان تحكم كريده مسؤولين كترسن دوله الصوماليه او لغو ايديه مسوق ماسوق اي حتوي حوله ددوينه qaraa sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dawladda Kenya oo dib u bilowday darbiga ay ka dhisay saxadka ay la wadaagto Soomaaliya. Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa amniga Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Galmudug oo deegaanka ka tirsan Galgaduud ka bilowday kulamo lagu dhameeyay colaad beeleedyo ku soo noqday halkaasi. Booliska Galmudug oo gaalkacyo ka bilaabay hawlgal ka dhana gaadiid kale miraayadaha madow. Xisbiga siyaasadeed ka hayaan ee Puntland oo ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirka dhusmareeb 3. Qaraaxyo isdaba joog ah oo ka dhacay dalka Filipin. Iyo xabad joojintii ay ku dhawaaqday dawladda Liibiya oo qarka u saaran in ay burburto. Ankoorayne maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukun ku riday mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaasi oo lagu helay musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Farxaan Maxamed Xuseen hano soo koobo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay eedo loo haystay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyay inay ku kaceen falal musuqmaasuq kuwaasi oo ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Eedeysnayaashan maanta la horkeenay maxkamadda ayaa waxay gaarayaan ilaa 9 qof, waxayna maxkamadda xukuntay 4 ka mid ah eedeysnayaashii la horkeenay, halka 5 kalena maxkamadda ay dib xurriyadooda u siisay. 4ta la xukumay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana lagu xukumay 9 sano xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed, sida uu ku dhawaaqayo garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Saciid. Xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020 oo eedeysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad Cabdullaahi Haashi Cali ina Khadiijo Haaji Maxamed Xirsi 61 ku dhashay Hiiraan degan degmada Xamarweyne ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dawladda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 109,073,000 Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedeysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed 52 ku dhashay Xamar degan Wadajir ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku xukuntay 18 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 109,073,000 Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Eedeysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed ina Xaawe Maxamed Nuur 30 ku dhashay Xamar degan Waaberi ahna madax xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka, waxaana ku xukuntay 12 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 109,073,000 Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Afar Eedeysanaha afraad Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliima Qaasim Cabdi 34 ahna xisaabiyaha mashruuca malaria HIV and AIDS, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 209,575,000 Soomaali ah, una dhiganta $1,083. Dhinaca kale maxkamadda ayaa dib xurriyadooda u siisay 5 ka mid ah kuwa maanta maxkamadda la horkeenay oo lagu waayay dambiyadii lagu soo oogay, waxayna maxkamadda amartay in dib xurriyadooda loo siiyo. Mas'uuliyiintan maanta qaarkood la xukumay qaarna la sii daayay ayaa waxay dacwado soo jiitamaysay bilooyinkii dambe, waxaana lagu soo eedeeyay falal la xiriira musuqmaasuq. Qarax geysta qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa goor dhaweed ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa weyn ee degmadaas, waxaana goobjoogayaal ay keeneen u sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen 2 qof oo shacab ah, halka 2 kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin qaraxa ka dhacay degmadaas, iyada oo ammaanka degmadaas maalmihii la soo dhaafay la sheegay inuu aad u xumaa.
ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmadaas ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay iyagoo halkaas ka sameeyay howlgal ay ku baadi goobeen dadkii qaraxaasi ka dambeeyay walow aysan ku guuleysan. Dawladda Kenya ayaa dib u bilowday darbiga ay ka dhiseyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya sida warkan uu jubada hoose nooga soo diray Cabdi Majid Abbas Aden. Dawladda Kenya oo 27 la soo dhaafay ciidamo dheeraad ah dhigtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa waxa lagu soo warramaya in ay bilowday dhismaha darbiga dheer ay ka dhiseyso xadka labada dal. Ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay in ay waardiyo ka noqon doonaan dhismaha darbigaasi oo laga dhisayo dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ay dawladda Kenya xilligan bilowday dhismaha darbigaasi iyaga oo markaasi tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago dhismahaasi sharci darrada ay ku tilmaameen. Dawladda Soomaaliya ayaa horay uga hortigmid dhismaha derbiga ay xadka ka dhisayso Kenya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ay arrintaasi ka wada hadleen sanadkii 2018, balse lama oga waxa haatan soo celiyay dhisidda derbigaasi. Kenya ayaa sababta ay u dhiseyso sidoo kale ah horay ugu sheegtay sababo la xiriira ammaanka dalkeeda si ay uga hortagto weerarada uga imaanaya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Cabdi Majid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal khasaare geystay oo u dhixiyay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Lembar 6 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka Lembar 10, waxaana halkaasii ka dhacay dagaal socday ku dhawaad 2 saac. Inta uu dagaalka socday ayaa dhinacyada dagaalamayay waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana intaasi sii dheer madaafiic ku dhicisay goob aan dagaalka uu gaarin. Waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leegyahay. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay raadiyaha kulmiye ayaa sheegay in khasaare ay u geysteen Al-Shabaabkii weeraray deegaanka Lambar 6, waxa uuna sidoo kale sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Gandarshe ee dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uulkan ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa keen in u sheegay in ciidamada ay baadi goob ay ku hayaan xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee saaki Lambar 6 weeraray. Dagaalka ayaa istaagay barqadii maanta, waxaana haatan degan goobihii lagu dagaalamay, waxaana Lambar 6 iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo markii horeba ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ku dagaalama ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana maalmihii dambe ciidamada xoogga dalka ee Al-Shabaab ay ka saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Markana Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa gobolkaasi Galgaduud waxa ay ka bilaabeen kulamo lagu dhameynayo colaad beeladyo ku soo noqnoqday gobolkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay. Xubno wasiira oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda oofinta Galmudug Axmed Shiraf Lagle ayaa dalal lagu dhameynayo colaad ka tahnaad qaybo ka mid ah Galmudug ka bilaabay deegaanada Dhabad iyo Galansoor ee gobolka Galgaduud, halkaas oo in muddo ay ka tahnaad xiisad u dhaxaysa dadka deegaankaasi. Xubnaha wasiirada ayaa kulmo arrintaas laga hadlay la qaatay waxgaradka deegaanka Galansoor ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo lagu wadaagay sida loo mari dhalin lahaa dadaalada nabadeed ay bilaabeen iyo sida loo kulansiin lahaa waxgaradka dadka colaadda ay ka dhaxayso ee deegaanadaas ku wada nool. Axmed Shiraf Lagle, wasiirka wasaaradda oofinta Galmudug, oo la hadlay radio kulmo waxa uu sheegay in kulamadaasi ay bilow yihiin shir dib u heshiisiineed oo dadka deegaankaasi loo qaban doono si loo dhameeyo colaadda ku soo laabatay deegaan dhowr ah u dhexeeya magaalooyinka Galansoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in hadda ay la kulmeen qaybo ka mid ah bulshada Galansoor, isla markaasna ay tagi doonaan deegaanka Dhabad si la isku keeno waxgaradka qabaalka dagaalamaya, isla markaasna colaadda u dhaxayso. Marka haatan daraad iyo sidaa kulmigaas arkiiseen ay Galansoor ayaa tagnay waqti wasiire oo dib u heshiisiinta maamulka dowladda arrimaha gudaha iskale, laakiin maadaama hawsha wacyigelin iyo in wixii loo dadka la diyaariyay tahay si tiim ayaan ku tagnay meeshaas. Meeshaas waxaa ka jira waxa weeyaan
in oo la ka dhigay jooga la nabadeeyo oo la soo jiido oo yiraahdo sporto ee deganada galan suuriya dhabada waxa dhaxmaray calad wajiyo badan leh mana jireen dib shisiyad rasmi ah oo loo sameeyay marka laga soo tago deelada ay wasiir ka tirsan gudmada ka bilaabeen deganadaasi xasan axmed maxamed reed kulmiye cadaado wararka galmudug ku saabsan inta aanu ka bixin ciidamada booliska galmudug ayaa gaalkacyo ka bilaabay howlgal karana gaadiidka muraayadaha madow leh liban ajeeb haaji ayaana warkan gaalkacyo inooga soo diray Hawlgal ka dhana gaadiidka ee muraayadaha madowga ee Beenselka ayaa ciidamada amniga magaalada Gaalkacay waxay ka wadaan wadooyinka magaalada si loo xaqiijiyo amniga guud looga warqabo cid kasto saaran gaadiidka ka baxay ee kuwa soo galiya magaalada Gaalkacay ciidamada ayaa gaadiidka ka fiiqaya bacaha madow waxaana hawlgalkan uu iimaaniyaa kadib markii dhawaan maamulka gobolka mudugga Galmudug uu soo saaray amar ka dhana hubka sharci darrada ee lagu dhaxsito wadooyinka magaalada Gaalkacay iyo gaadiidka ay ku daaran yihiin bacaha madow taliyaha qaybta booliiska gobolka mudugga Galmudug oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Gaalkacay ayaa ka waramaya amarada ay soo saareen iyo fulinta maanta lagu sameeyay dhamaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka hawlgalay hawlgalka ka wada magaalada Gaalkacay amarkii baxay 20kii bisha 3 maalmo la siiyay muddo ah dadweynaha waad u jeedaan maanta waxa socda fiqistii personalka waxa kala socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada la maraya qoryaha dadka soo cadaystaan sida amarku u baxay maanta noo bilowday waad u jeedaan personalkiinan la fuchinayo baawti la fiiqayo hubkiina waa socdaa hubki la qaaday oo dadka dhanka cad la marayeen magaalada la marayeen asagana waa bilownay uu socdaa dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodi hubki amarka iyo amaawurta oo hoggaansami waayo tilaba in laga qaadi doono dadka baabuurta beerta ku dhigsay oo luqyada kala laabanaya ma deyn doono waa socon doonta howlgalka ma joogsanay ilaa ka dhameystirno libna ajib haajiraad oo kulmiye galkay xisbiga siyaasadeed ee lagu magacaabo hayaan isla markaana ka mid ah xisbiyada ka diiwaangashan maamulka Puntland ayaa ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirki dhusamar reeb 3 sida warkani uu ku dhameystiray Umar Maxamed Soomane Mas'uuliyiintan ka tirsan xisbiga hayaan oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa shir jiraayid oo ay ku qabteen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa ay si aad kaga soo horjeesteen qodobadii dhawaan laga soo saaray shirki lagu qabtay magaalada Dhuusamareed ee madaxda dawladda Soomaaliya qaar ka mid ah maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir ay ku go'aamiyeen hannaanka doorasho ee dalka gudoomiyaha xisbigaasi hayaan ee heer federaal Cabdi Xabiib Yasiin Warsame oo shirka jaraa'id kula hadlayay warbaahinta ka hawlgashay magaaladaasi ayaa soo bandhigay qodobo uu ku tilmaamay in aysan gundhig u ahayn xilligan qodobadii ka soo baxay shirki lagu qabtay magaalada Dhuusamareed asay shawir saxafadeedka xisbiga hayaan ka soo baxay ayaa lagu xadeeyay in hanaanka doorashada Soomaaliya aysan cid gaara go'aamin karin xilligan iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedada Puntland, Jubaland, Somaliland iyo saamilayda siyaasadda dalka waa kan gudoomiyaha xisbiga hayaan oo ka hadlayay shirka jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Garoowe isla markaana kaga warbixinayay mowqifka xisbigaasi uu ka qabo shirka lagu qabtay magaalada Dhuusamareed maanta halkaan waxaan isku gudnimid inaan
haddeyno mowqifkeena ku aadan shirki magaalada Dhuusamareeb ka dhacay Dhuusamareeb 3 ina halkaan ka cadeyno mowqifkeena in aan go'aan laga gaari karin geed socodka doorashooyinka 2020 ayadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Soomaaliland Jubaland Puntland iyo saamilayda siyaasadeed maadaama qodobka labaad maadaama gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ay soo jeedisay mudokorsi hadda koor waa in laga wada hadlaa gudiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashada waqtigeeda hanaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxa ka horeeya in la magacaabo hay'adii fulinta oo hoggaamiyo raysal wasaaraha la magacaabi doono haddii aan raysal wasaare la magacaabin wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhamaanayaan natiijo la'aan madaxweynaha dawladda federaalka ah waa in uu daacad ka noqdaa waa qodobka afraad waa in uu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020 isla markaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo qabsoomida shirka xisbiga hayaan ee gudaha magaalada Garoow isla markaana uu kaga soo horjeestay qodobadii hanaanka doorashada ee madaxda dawladda Soomaaliya qaar ka mid ah maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir ay ka soo saareen shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ku soo beegmaya iyadoo xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qaarkood daliileen shirkaasi inkastoo Puntland iyo Jubaland aysan qayb ka ahayn xubnihii ka qayb galay saxiixa hanaanka doorashada ee laga soo saaray shirka lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb warka duhur ee keenay ayaadna wali dhageysanaysan dhageystayaal warshada isbuunyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kugu baxayso markan qodobada ugu dambeeyay warkeena weeyaan ugu yaraanti 10 qof ayaa ku geeriyootay markii laba qarax oo isdaba joog ah ay ka dhaceen dalka Filipiin iyadoo tareentaasi ka badan ay ku dhaawacmeen waxana la sheegay in labadaasi qarax ay ahaayeen kuwo is nidaamin ah dawladda Filipiin ayaa qaraxyadaasi waxay ku eedeysay koox la yiraahdo Abu Saif Group oo ka dagaalama dalka Filipiin kuwa oo mararka qaar weerar ka geysta koonfurta dalkaasi qaraxyadani ayaa waxa ay dhaceen aroornimadii hore ee maanta oo Isniina waxana ay ka dhaceen magaalada caasimadda waa gobolka Sulu ee dhaca koonfurta dalka Filipiin ugu dambeyntiina dhageystayaal hogaamiyaha falaagada ah ee dalka Liibiya General Khalifa Haftar ayaa si cad u sheegay in aanu quseen xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu u yahay magaalada ku taala bariga Liibiya ee Tripoli afyaan u hadlay Haftar oo magaciisu u yahay Ahmed Mismari ayaa waxa uu sheegay in aanay dagaalka joojin doonin ciidamada xorta ah ee dalka Liibiya Afayeenkan oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin dagaal walba oo kaga yimaada dhinaca xukuumadda Liibiya iyo xulafadeeda. Warar soo baxay maalmihii dambe ayaa sheegay in uu Haftar aqbalay xabad joojintaas laakiin hadda waxa muuqanaysa in Haftar uusan diyaar u ahayn xabad joojintaas. Dhinaca kale qaar ka mid ah dowladaha taageeraya Jananka oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweysay xabad joojintaas.